ساكاروتي ايا غاري اولا هانين انجينير او كاتسان شركة دا اسكارسين تا هرمود لغو قرح ايي ديبا دا قرغي ساوكويا لحافة دا دارو سلامة مقالة دا مغدشو قرحا وها نوعا قواري دا لغو حرا ايا قرحاي وحيار اونكور انتاوسان انجينير كو غاري غفولين لما سو شيغين خسارة نفيد او كاتشي قرحا وحاسي جرا بربور سو غاري غاري qaraxan ayaa noqonay kiis 17aad ee lala beegsaday shaqaalaha gawaarida iyo xarumaha shirkadda tan iyo 7 November markaas oo qaraxyadii ugu horeeyay lagu weeraray laba xarumood oo ku kala yaala xar Jarmal iyo deegaanka tabeelaha Sheikh Ibrahim ee duuleedka Muqdisho ilaa hadda ma jirtay cid sheegatay mas'uuliyadda weerarada qaraxyada ah ee lala eeganaya danaha shirkadda Hormuud hay'adaha amniga ee dawladda federaalka ayaa sidoo kale aan ka hadlin dhacdooyinkan oo hadda socda muddo ku dhow 3 bilood xiriir aan la sameeyay ilaa ku dhowdhow madaxda shirkadda Hormuud ayaa BBC da u sheegay in aanay garaneynin cid beegsanaysa isla markaana aanay jirin cid arintan kala hadashay tan iyo markii ay bilowdeen qaraxyada lala beegsanayo ilaa hadda waxa la xaqiijiyay inta weeraradani socdeen in lagu dilay laba ka tirsan shaqaalaha halka laba kalena uu soo gaaray dhaawac halis ah sidoo kale waxa uu burbur gaaray xarumo shirkaddu lahayd iyo gawaari Ibrahim Maxamed Aden BBC Muqdisho